سلا دمانتين باقي ارتها وضعنا قد دعوانا يساكو سولو وضع ورك عالم كو يدين كيمنا يتلافيشة غران كسومالي لان حنو تيسا مقالة دا استوكوم دلال كلو يغانا اسكان دنيبيان كا قدوبة داو ديال ورك انو يدين كو هينايا وحاكم دا حبنا كتسن قولها وزيرة دا سومالي لان او اي وهلي يرتلي يا شعيدا مدا ايا كقيب غلي آس هير قران اه اولو سمي الله او نحريست مرحوم الرقي سعيد ايان لي بروفيسور احمد اسماعيل سمتر ايا كولومبا لان لا يشي جهلي دها سومالي لان اي كودا قان غوبل كا كولومبوس اوهاي اي ودن كا مريكنكا وزير كا وسارة دا لان يرد اي عيارها سومالي لان وحا اوفوري ورشد عصوب او لغا هيرجلي مغالة دا برعو قضبة دا داو دا الورك دي بدا انو دين هينانا وحا كمدا لنا عيادة اسكو هيا ودكا اوكرينيا او اقبالي ان اي كسو افجران خلافك سياسة ديد اي كتاقا ودكا اوكرينيا ودا حضالة سياسة ديد قراحية اد حوق بدن او اي كل انتين ان كبدن تضبية لبات الروح ايا كدا عيدو ليد كمقالة دا بغداد قوبها اي كبدين دادك الشيعادو ان تاسي داو دا الواق قضبة دي ورك وقود ورك الرونا هاتن نايساقي او فتسن xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada ayaa ka qayb galay aas loo sameeyay Allaha u naxariistay Ruqya Saciid ayaa leh oo dil aad u naxdin badan loogu geystay magaalada Hargeysa dhawaan warbixina murta ku saabsan ayaa waxaynu soo diyaariyay waa kan wariyay Axmed Xuseen Warsame dilka marxumada loo geystay oo ahaa mid dagaareysna oo noocisa ku cusba dalka ayaa waxa maanta loo sameeyay aas aad u ballaaran oo aan shacab iyo dowlad loo kala harin iyada oo lagu aasay xabaalaha naasa hablood ee magaalada Hargeysa wasiirada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cade ayaa ugu horeen shacabiga Soomaaliland iyo qoyskii ay marxumadani ka baxdayba uga taxsiyeeyay geerideeda iyagoo dhinaca kalena ka hadlay dareenkooda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inna lahu inna ilaahi raji'un geerida runtii Ruqya Saciid ayaan la ku dhacday waa geeri naxdin leh waa falaad foolxun dhamaan ehelada iyo qaraabadii iyo dhamaan barreer Soomaaliland baan ugu tacsiinayna geerida foosh waxna dhacday ee geerida waxa laakiisa sidee u dhacday baa runtii si aad iyo aad u xuna ee dowlad ahaan talaabo adagna waa laga qaaday waa loo qabqabtay dadkii ficilkaas loo toonsanaa waa in la weynaa la raajicoon runtii waa geeri foolx bay ahayd oo aan hore aynaan u arag noocan oo kale dalkeena hore uga dhici jirin dilku u dhici jiray laakiin sidan ay wax u dhaceen baa runtii si cajiib ahayd oo la yaaban yahay waxaan runtii aynu u baahannahay inay dunuubta noocaas kale dadka gala ay misaal u noqdaan ummadda si aan cidanba ugu dhiirinin ilaahayna marxumad waxaan uga baryaynaa gacanka gardaran baa dishay in ilaahay jannadiisa ka waraabiyo ehelkiina samriyay aan la ka siiyo taliyaha ciidanka biliska jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu sheegay in maalinta sabtida ah ay sharciga horkeeni doonaan eedaysanayaasha falkan loo haysto isla markaasina aanay u naxariisan doonin ee qaabka uu ugu adag ay u wajaha doonaan waxaanu taliyuhu yidhi inna lillaahi wa inaa raajicuun Ruqya Saciid ayaa leh marka hore ehelkeedii iyo walaaladeedii ka mid yihiin Maxamed iyo Cabdirasaaq Saciid ayaan leh iyo ehelkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliland ba waxa la isweeriyay ilaahay naga siiyo marka labaad waxa weeye waa fal Soomaaliland ku cusub dhacdo noocan oo kale kulanti booliska ha ma arag sida wasiiradu sheegayna dawladdu go'aan adag ayay ka qaadatay arrinta cid ka soo falkaasi galeen oo tiri booliska kiisa gacanta ku haya si degdeg ah hadii la hayraado ayaanu sabtida ugu dirinaa sida uu adag ayaana sharciga loo waafajinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Tibriil Yuusuf ayaa isaguna isla arrintan ka hadlay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun marka hore awalan kullu waxa ilaahay ila kullu nafsin daayiqatul maut wa inma tuwafuna ujurakum waxaan leeyahay dhammaan ehelkii qaraabadii asxaabtii cidda u dhaxday iyo ummadda Soomaaliland ba taxsiibaan halkan uga dirayaa marxumadana waxaan leeyahay gacan xaq darrada baa dishay ilaahay godka ha u nuuro ilaahay jannada firdowsaha geliyo dhammaan dadka muslimka dhammaantood waan uga taxsadeenayaa runtii waa qof muslimna bay ahayd intaa kadib taxsilaha kadib ehelkii ay ka baxday waxaan kula dardaarmayaa inta kulli baadhitu dhamaanayso inay iskontroolaan si ay walba isu ilaaliyeen booliskana waan ugu mahadnaqayaa sida ay ilaa iminka hawsha wadaan waxaan ku adkaynayaa iyaguna inay si dhaqsaa u soo afjaraan hawsha
انت اي قوين تهي كيس قوينيه هاينا اي سوق بقبيان اي رادكو سوقين يهي ادبا نقاط كينيا اسك مرحومتنا ايا وحا يقونا كسو قيب قلي داد ادو ترابضان ويكمدهين سرادين علماء ودين حلي بانو كسو عدو قلياشا وكيلادا قورتدا ايو قوها الدقان كيهر قيسا ايو سودو كلي ترياش عدمادا اسلوبتا ايو عيدان كالان تسعودالكا ايو وليبا دادوين ان تريدو دلكو بكرين دينا عاكالانا بروفسور احمد اسماعيل سمتر ايا كولان بلاران لياشي جهلي يداها سومالي لان ايو كوداقان غوبالكا كولانبوس اوهاي ايو وادنكا مرايكنكا بروفيسور كأي جهلية ده سومالي لان اقوال كاسي اي سيب بلارن اسود ويين وربحين امورتا كساب سنة وحيود عضي السيدان بروفيسور احمد اسماعيل سمتر ايا كوران لي شي جهلية ده رير سومالي لان ايكو داقان مقادة كولومباس اقوال كاوهايو اي ودن كمريكن كا بروفيسور احمد اسماعيل سمتر ايا دوينه رير سومالي لان ايكسو قيب غلي كولان كاسي وحا اوغا تاريخي سومرتو ينكي ندامي دي معمول اي اوكال دنبيي سومالي دا سيدي ايا هبكي اي كومي دوبين سومالي لان ايا سومالي ايا سندكي كوني اسغال بغول ايا لحدن كي ايا سيدي سومالي لان هلوغي كالقعال كا سومالي نمو اوغا نحاشي بربوركا او كوتل مامي ان عدي ارحدة كتشي بسي اي اهايد برشادي كونفورتا بروفيسور احمد اسماعيل سمتر وحا او شاقي ان اي سومالي لان هاتن تهي دل شرا مدح بنان قبن مدي سانا لسو نغضي دوليانا او ددكي سو هلقن او جيران ان اي وح قبصدان دوليدانا وح لقبصدان مركان روح ربنا تيمو الى الدين تا الى هاي النوادسية اي حضارة الصومالي دا اي افكار النوادسية وخير ونوداني هلقا ودشق لكن قرن الماء يوكو بن الماء يس حكم نماشا لك بروفيسور كوحا او كولان كاسي او سيهر سراء اللوسو اغاسمي شرح كغا بحيي سعودالكي او وقتيادي كالدن بيي كوي مي سومالان ساقو حصي إنو كسو عركي او مد اسكوحولان وحقابساتي نمدقل يسوغان حيساتا هكسينا او قوشتا إنه هورو مارا اللا تاوان كارو هانطو ساقو اتباحي إنه حاتن او باهان تهي سيدي هورو ماركاسي يددال كاسي دوليدا لوغو برارو چلها ساقي او هانطو اقوانسيغا اي حقا او لادهي تاسينا إنو غا باهان تهي ايوري بروفيسور احمد اسماعيل سمتر إنه هريرا هالا وقبطو أنا أقول لك one, two, three, four, five. إذا نوع كوكا ينكرتان يا شاكادا الله يرى الإسلام ومضى يمضى الصومالي لأنه واحد نقول إسا بيس بين نقول إسا because you recognize that كان واحد تفسد in a very serious fashion. إلا ما أنت وحدة وعه وميس لصور لك you are serious. مجد الدنيا واحد لقلني أنك كوكيلة وأنك على لبنان مركات وحي حاجة قصة أحسن أنك على الصومالي يا دود أدويه اللي كارسيني أنا أقاسي بنا أدي دلال كي قال لك أنا وحيابها وكل جوابي وحوي إنه أدويه دلال وجود الجيو الله نجمع وكيلة أنا كأس وكيل مرحبا يا أدويه هي كغيب قرية حفلة داسي أي يردين عودة هذا الله كتشدي وحي مناسبة داسي وقم هاد علي بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر دلال كو جرو إسكو حركة برشدة يو كمان دلنتا قد يد السومالان وزيرك دلن يرد يعيارها سومالان ايا فري ورشد عصب اللقى هرقلي مقارد برعي حرونتا قبل كتوك دير وربحين امورتا كسابسنا وحين وسو دياري وكموري عبدالرساق فارح وزيرك وسرد دلن يرد يعيارها سومالان علي سعيد ريقل ايا حديقة كتري ورشد عصب وحصوصار تاسيو حبين ينشقضين كسامين دونتا سليد دمع السرد
ولغاسو سارو دقمدا بيرو دكتور أحمد حاج حسن عود كسميي بيرو وحصو سارو منفع وينوغو فريا بلشادة سومالي لان تاسيو سليدة مع سارة دالوغو سمين دونو دالك قديهيسا وسيرك وسارة دالان يردي عيارا سومالي لان علي سعيد ريقل أيام بليجي قوشني مرادة شيء دكتور أحمد فرصت كوجن نقضي يا بوريستا سمينتا سليدة سيسنتا يورشدن عصوبة لما جاب بحدا يقول شنو وحنا وشجعين حكومة سومالي لنا يجرب تاجن تهي عيد كستو ودار دغ دغ غيضة عين كنا كلا كل تي وحويا فرحت بينوت هاي دمان تين بين الكسر وذا قيب كله السجى إيه مسؤولين تيسا عيد كستو مناسبة سوء جاسنتي هذه أكبر مهد علمي وحرنتي واحد يات لو فرحة دين عمرك الله جاي جونا aragtideeda iyo deemadeeda leh diktoorkii dadka oo maanta soo bandhigay beertii isagu beero hormoodka ka aha ee saliidii sinsinti gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed muuse diiri maayirka degmada burco maxamed muraad ayaa ku hambalyeeyay diktoor axmed haaji xasan awood warshadan uu dalka keenay oo shaqo abuuris badan laga heli doono isla markaana aanu barbar taaganay bay yiraahdeen diktoor axmed haaji xasan awood ayaa ka warbixiyay maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray hirgelinta barnaamijkan wax soo saar ee ka hirgelay gobolkan maruu diktoorku ka hadlayay dhinaca shaqo abuurista ayaa u sheegay inay xilligan ay soo gooyaan shaqaale gaaraya 105 taasoo habu yiri dhirigelin dhinaca شقابور كا هي واحد كاسة سليد السنتو هرب ده أسد أختار هانا إن كور رمي واحد كعاصمة يعني مش واحد تعلل هاي أو إن كرمش كسب هذا سعيد يسكينك ولا بيرد وين أو بيرتي هلا واحد وقلت له قال لي تسارع تسارع إلى العرقنا ودكين نقطة حياة قال قرب تشوق يا مشاكل استها توان أي يقولون كتل ما ماي دكتور كا ميد كده يشم مدن وسمية برنامج وحصوصار إيه ورشدة عصرية إسلام أركان وجب باقي قرب تشوق دلكني هنا يمال كشدان عبد الصافر عبد الله تي في قرك سومالي لنا قدوميها قبل كتقدر أو هري الدق ما قال هذا برع أيا دقح دقي سال دق عصب أو لقي هير دقلين دونو دق ماذا بلي ديك أكترسن قبل كتقدر وربحنا مرتكو سابسر أيا وحينو سودياري وكوري عبد الصافر فارح gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed muuse diiri iyo ay weheliyaan maayirka degmada burco boqorro salaadiin iyo waxgaradka deegaanka baladhig ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha salig booliis ee degmadaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed muuse diiri ayaa u mahadceliyay maamulka dawladda hoose ee degmada burco oo horkacay duqa degmadu oo qayb door leh ka qaatay yegleelida iyo dhagax dhiga saldhigani cusub aad uu ugu mahadsan yahay eragay uu ka dhawaajay meer ka magaalada burco ee uu yiri ee uu yiri cudda degan floorka saldhiga bliiska burcaan jiga ka siinaya anna waxaan leeyahay maantaan dhagax dhigaya maayirka degmada burco maxamed muraad ayaa isaguna ka codsaday qurba joog iyo dadka deegaankani inay gamcaha isku qabsadaan horumarinta iyo magaalinta degmada degmadu waxay leedahay qurba jooga ugu badan qurba joogyada Soomaaliya waxay leedahay in waxaan oran karaa deegaanka ugu badan ama ugu xoolaha rooliga ku jirta waxa aanu idin leenahay sida dhaqanku yahay waxa weeye degmada in wax loo qabto marka wax loo qabanaya sida wax loogu qabanaya walaa uu gacanta taagtaa marka hore dhowr jeer hore halkan waan yahay taliyaha qaybeed taliye qaybeedka biliska markii la keenay ee la soo bedelay halkan baan u keenay iyadoo aan meel kale tagin halkan aan ku soo wareejinay waxaan nimo dhoqoshay dhoqoshay markana aan baldhig baan si mareen waxba maanta aan la ka codsanay maayirka degmada baldhig boqorro salaadiin wax garad hadalkaysaga daba maray ayaa amaanay maayirka degmada burco naga jiray bay dhahayn kurbo dhulka laga dhisay saldhiga naga haysatay maadaama ay degmadani baahi ballaaran u qabto waxaana ay xukuumadda iyo taliska booliska ka codsadeen in ciidanka loo soo kordhiyo ciidankani booliska ee ka howlgalay degmada baldhig ayaa hore u isticmaali jiray xafiiska dawladda hoose kaasi oo ay ka howlgali jireen iyaguna si kaliya laaba u soo dhaweeyay dhagax dhigani وعبد الصافر عبد الله تي في قرقة سومالي لان برعو ورقور دوية سوغاري حفيز كورركة تلبيش قرقة سومالي لان ايا وحود اقناسي دان ماير كعاسمية دا دالك جمهورية دا سومالي لان مدانا عبد الرحمن محمد عيدي عبد الرحمن صورتيرك وابو قشاش اوك جوغي دالك جمهورية دا جبوتي ايا مانتا صوبوق دي ميلاك لدوان اوكم دا عاسمية دا دالك جمهورية دا جبوتي سيدا حرونتا دولة دهو سي اردو سماق لما دا حرونتا
كحجين كدقة عاصمة دلك الجمهورية جيبوتي وحاصيدة كلا سابق ذي ماير كعاصمة دلك الجمهورية الصومالي لأن مدن عبد الرحمن محمود عيديد حرونتا قرحنتا إياه بلعدة عاصمة دلك الجمهورية جيبوتي أمريكا ما قعد لصوغة بيلويقة إنه OVD وحنا هالكاسي حلمة وبحلو قبيبي ماير كوكسور لويي مدحا حفيز كقرحنتا عاصمة دلك الجمهورية جيبوتي صوغة أو معنى وقبيحيي هببقى أيوه هجاتيان ودوين كعاصمة دلك الجمهورية جيبوتي صوغة كلام ماير كعاصمة دلك الجمهورية الصومالية المدن عبد الرحمن محمود عيديد عبد الرحمن سلطير كأيه بوغضي حرون وين وكتها لادين عبري عاصمة دلك الجمهورية جيبوتي ولو تلقى لي إن الأرسميه qashin ka laga soo qaado caasimada dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaan arkaysaa xaruntani oo u dhisan sida habka casriga ah iyadoo ku shaqeynaysa qalabka computerka waxaana meelahaasi uu booqanayay ku weydinayay duqa caasimada dalka jamhuuriyadda Djibouti mudane Hussein Abdullahi Qayad Maxamed Jaamac Waale telefishinka qaranka Somaliland dalka Djibouti kusimaha duqa ahna maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray dhismayaasha dawladdu ay ugu talagashay dadka danyarta ah ee ay ka wada magaalada Hargeysa kusimaha duqa caasimada ahna maayir ku xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ku soo maray jidka weyn ee wadnaha oo ay dhinaciisa galbeed ay ka socoto hawlo aad u ballaaran oo dib u dhis warbixin amurta ku saabsan waxa ay noo soo diyaariyay waa ka wariye Cali Caana Dhame maayir xigeenka caasimada Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimada mudane Cabdulcasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa uu kormeerkan oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimada uu ku soo sameeyay jidka mara bartamaha caasimada isagoo kormeerkani ugu kuulgeliyay qaab socodka hawsha wadadaasi wadaha wajigeedii saddexaad oo howlgalkii dhismaha laga wado oo dhinaca galbeed ee shacab area ilaa iyo darafka galbeed ee magaalada Hargeysa kusimaha duqa caasimada Hargeysa mudane Cabdulcasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne waxa intii uu kormeerkaasi ku guda jiray oo kulamo la yeeshay injineerada iyo howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha jidkaasi isagoo ku dardaaray dardargelinta hawsha dhismaha jidkani casriga ah oo ah kii noociisa ah ee ugu horreeyay ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyo iyadoo oo kadib kormeerkaasi kusimaha duqa ahna maayir xigeenku uu soo kormeeray oo kale goobta ay ka socoto hawsha dhismaha guryaha loogu talagalay dadka danyarta ee magaalada Hargeysa halkaas oo laga wado dhismaha in ka badan 300 oo guri oo ay ku deeqday dawladda Japan taasii oo qayb ka ah dadaalada dhinaca horumarka ee dawladda hoose ku doonayso inay wax kaga qabato kobaca adeega bulshada caasimada ku xogeenka duqa caasimada Xildhibaan Cabdulcasiis waxa hadaladiisi ka mid ahaa aanu ku jirnaa saaka kormeer aanu ku soo kormeerayno wali shaqada iyo ka socota 300 oo kutki guri dawladda Japan ku caawisay dadkeena danyarta wali guriyo way socdaan wali shaqada way socotaa anagu waxaan gudanaynaa waajibaadkayagii dastuuriga ahaa waan soo jeegareynaynaa si shaqadu u socoto waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasto shaqada wada sida ay u socoto waxaan ku rajaynaynaa markay dhamaato inaan hawsheeda gali doono hadii Ilaahay ila wabillahi tawfiq geesta kale ku xigeenka duqa waxa uu sheegay inay talaabo adag ka qaadanayaan kulayada jaadka ee hareeraha jidadka dadka iska sii qoda xabaalaha iyo dhinacyo kale oo u tibaaxay inay halis ku yihiin nabadgelyada iyo bilicda caasimada isagoo geesta kalena tacsi u diray ehelkii iyo dadkii ay ka baxday marxuum Ruqiya Siciid Ayaale islamarkaana uu sheegay inay dowladda hoose ee kaalin mugle kala qaadatay qabanqaabada iyo fulinta hawshaasi ciidamada amniga ee booliska Soomaaliland maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa ayaa ka qayb qaatay kulan ballaaran oo lagu lafagurayo sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa kulankaas oo ay sidoo kale ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Hargeysa ayaa warbixin amurta ku saabsan waxay u dhacday sidan waxaa lagu qabtay hotel Imperial shiray soo qaban qaabisay hay'adda IBE Global Fund oo loo qabtay macallimiinta dugsiyada Hargeysa shirkaas oo lagaga hadlay sidii nadaafadda dugsiyada kor loogu qaadi lahaa ayaa goorreentii waxa halkaas ka hadlay maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo sheegay in loo baahan yahay in dadweynuhu ay kala shaqeeyaan dawladda ilaalinta fayadhowrka deegaanka waxaana hadaladiisii maayir ku xigeenka ka mid ahaa qashinku waxa ku ka yimaada awlan waa mid shirkada ka yimaada iyo mid dadka ka yimaada waxaan ka codsanayaa idinka waxaan nafteyda iyo nafiina buu sheegina anagu waxaan unay golaha deegaan oo la doortay oo u horeeyay duqa caasimada mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid oo safar shaqo ugu maqan Djibouti imika waxa aanu anagu mar walba ku dadaalaynaa inaan idii ballan qaadnay inaan magaalada Hargeysa aanu hagaajin doono inaan qashkeeda hagaajin doono inaan laamideeda hagaajin doono inaan leedkeeda hagaajin doono waxaan idinka codsanayaa macallimiinta maamulayaasha gudoomiyeyaasha maanta
فرياش هرجيس وحاجاتين كرا إن جرب يستأجر كرا وايدك كميت باتين إن أي سكول ده هدي دكس دحين هدي دكس وسين هدي دكس زرين إيه هدي شام عاديين بقى إن أنا قلا قيم كشان أو نوبر أرجستان تذكر أردت اللي برارجيو فدي قلا كعو أو سدي عاصمة ناين وحاجاتين لين وقرح بنيسيلين وحكروا هالكاسي كهذلي وقبسناها بنك عالم جاي دون كسومالي لان نجيب حسن حاشي وحنو شاقين قشن كوية هاي مشكلة شرطوة عالم يالونا ودباهاي هاي دولة دهوسة يددوين هاي والباقون يهانا دالكو اي فهمان سيدي ديگان كلوي لالي لها انيو احمد حنضافة دي اي بي اي ايا شاقي ان مارين تا قشن كواية هاي مهيم لونا باهاي هاي سامر ايو دادال اسماعيل علي فارح اسماعيل لبطو واقو دوميها وحبر رشد اي باريقا قبل كامرود جيحيا معلمين تا يو ارضي دا كبرا روشيي ان اي مهيم تاهين ارضي ida dugsiyada lagu baraarujiyo laguna wacyi galiyo sidii deegaanka iyo nadaafada iskuulada loo ilaalin lahaa Hibaaq Cabdi Qaadir Koosaro kamid ah halwadeenada hay'adda IBE ayaa sheegtay in hay'adahan ay siyaasadoodu tahay baraarujinta iyo ilaalinta arrimaha bulshada sida ay ugu wacyi gelin lahaayeen taas oo ay muhiimada ku jirtaana ay tahay sidii loo heli lahaa bulsho iyo deegaan caafimaad qaba ugu dambeyntii waxa halkaasii lagu soo bandhigay riwaayad laga hadlayay muhiimada ay leedahay nadaafadu wararkaan idin ka hayno gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa waxa kamida suuliyinta xisbul haakimka ee kulmiye ee gobolka Sool iyo weliba garabyadiisa haweenka iyo dhalinyarta ayaa maanta xaruntooda dhexe ee magaalada Laascaanad ku qabtay kulan ballaaran ay ku soo dhaweeyeen go'aamadii dhawaan lagu soo afjiray khilaafka xisbiga kulmiye dhexdiisa ahaa kale halkaas hambalyo uga direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye iyo weliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo iyagu si fiican u aqbalay qodobadii lagu soo afjiray khilaafka xisbiga kulmiye iyagoo eegaya danta xisbiga iyo tan mustaqbalka ee qaranka taasoo caado ah in xisbiga kulmiye in markii khilaaf dhex yimaado xisbiga dhexdiisa in lagu xaliyo isutanaasil iyo tala wadaag suuliyinta xisbiga kulmiye iyo liyo taageerayaasheeda ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si buuxda u taageeray waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah suuliyinta xisbiga ee xafiiska dhexe ee magaalada Laascaanood hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan aanu u hambalyeynanaa marka hore guddigii turxaanbixinta xisbiga ee uu madaxweynuhu magacaabay oo ku guuleysatay inuu soo afmeerto arrintii khilaaf yarada xisbiga ujeeddo inaan carab iyo labadaanba isugu dhowo way isqaniinaan maanaan filayn haddii ay dhacdayna waxaanu ku faraxnay xalilaada oo aanu ku faraxsannahay in khilaafka la dhammaystiray waxaanu hambalyeynaynaa xisbiga kulmiye madaxdiisa waxaanu hambalyeynaynaa shacbigiisa oo rag iyo dumara oo mudan iyo marweynaha waxaanu taageeraynaa xisbi maxaafidka maanta guusha gacanta ku haya talo iyo tusmaba waxaanu leenahay ha jiro ha joog gabagabadii kulankaas ay ka soo qayb galeen haween waxgarad iyo dhalinyar iyo weliba taageerayaasha xisbi xaakimka ee gobolka Sool ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbigaasi kulmiye ee gobolka Sool wararka aanu idinka hayno wariyahayaga gobolka Awdal Amran Caafina waxaa kamid ah saliyaha ciidankaas Lutuf Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama waxaana ujeedada socdaalka ugu yahay kuurgelinta shaqada xabsiga iyo sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa dhismaha xabsiga oo duugoobay isla markaana ballaarin xoogan lagu sameyn lahaa xabsiga Boorama ayaa lagu talo jiraa in dhismayaal casri ah lagu dhiso goobaha u bannaan saliyaha jeelka magaalada Boorama saddexi digla Siciid Xuseen Caynaan ayaa carabka ku dhuftay saaka xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo Salal waxaa lagu soo booqday janankii ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax iyo qolo UNDC oo isagu waday ayaa halka noogu yimid saliyaha guud ciidanka asluubta Soomaaliland Maxamed Xuseen Faarax xiirane ayaa cadeeyay in sirkaal ma taqaan xabsiyada oo Ingiriiska sirjoon baa laydaada anoo ka faa'iideysanayna aqoontiisa waxaan arkay ciid yihiin xabsiyadu marka laga reebo argeysa iyo mutqaana iyo mandheera ismi cusub kaasa lagu wadaa kadibna waxaan soo tusay gibiilay waxaan walkeenay Boorame waxa loo baahan yahay xabsi ballaaran inta ka ballaaran oo qaadi kara mu fiican meel ay maxaabiistu ku sameeyaan mutqaana ay ku nastaan ciyaara ku sameeyaan wax lagu baro dabeedna joon waxaan soo kaxaynay undhiisa ku arko qiimeeyo mandheera wax ka socota shaqo mutqaana iyo undhiisa gacan naga siinayso sarkaal ka socday hay'adda xabsiga kala shaqeeya oo Ingiriis ah Mr. John ayaa faahfaahiyay
inay xabsiyada hargeysiga berbera ay ballaarin iyo dib u dhis casriyeysan ku sameeyaan. Imikana hawsheedii u soo gudbeen jeelasha Boorama iyo Gabiley ay u soo dhaqaaqeen. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. What we're trying to do at the moment, we've been working with the custodial corps for some 3 years in Hargeisa prison, and now we're hoping to continue the excellent work that we've shared with the custodial corps. We've moved into Mandera, so we've come to look at Gabiley today and Boorama. Amran Afi, TV-ga Qaranka, Boorama. Dhinaca kalena gudoomiyaha hay'adda tignoolajiyada qaranka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii u qabsoomay hay'adda. Warbixin muuqata ku saabsan ayaa waxaanu soo diyaariyay waa kan wariyay Cabdi Almis. Gudoomiyaha hay'adda tignoolajiyada qaranka Soomaaliland mudane Cali Cabdullaahi Daahir oo uu warramay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay qorshayaasha horumarineed ay ku talaabsatay hay'adda tignoolajiyada qaranka ee uu madaxda ka yahay. Waxa uu sheegay in muddadii ay xilka hayeen ay ku talaabsadeen barnaamijyo dhinaca tignoolajiyada oo lagu tayeynayo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, isla markaana aan ku talaabsanay buu yiri in wasaarad walba laga hirgeliyo qaybta IT-ga ama tignoolajiyada ee wasaaraddu ay yeelanayso. Injineer mudane Cali Cabdullaahi Daahir waxa kala u tibaaxay in siyaasadda dawladda ay ka go'antahay in la horumariyo la dardargeliyo tignoolajiyada oo ah tahatan adduunka horumarka uu ku gaaray. Injineerka arrimahan ka waramaya waxa uu yiri alxamdulilah maanta hay-adaha dawladda xagga wacyiga waxaa kugu filan in institutionska dhammaantu ay dadkii jaamacaadka ka soo baxaya ICT-da yaqaana ay qaataan ay waaxa sameeyaan ICT ka shaqeeya amba waaxda ICT-da oo kale amba unit ICT ay sameeyaan oo uga wakiila shaqooyinka ICT-da. Waxaa intaas oo raaca inaanu bal xogtii dowladda aanu u samayno hoy xogtii kala filiqsanayd websites inaanu u abuurno dowladda. Runtii website waxaanu samaynay weyn oo guud oo wasaaradaha kaloo dhan lagu soo xiri karo. Wararka kale daawadeel aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 400 oo qof oo isugu jira rag iyo haween oo horkacayo Sultan Saciid Yuusuf Haaji Ducaale ayaa waxay tacsi tiraayo loo direen guud ahaan beheladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Ruqyo Saciid ayaa lagu dilay caasimadda Soomaaliland Hargeysa, waxaana ay ka codsadeen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan hay'adaha garsoorka in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno. Si baan u dirayaa dadka reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan, khaas ahaan qoysaskii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo saadiq ah iyo cawlsan, iyadana naxariistii jamaal ah ka waraabiyo gacan ka xaq daran baa dishay. Geeri xanuun le bay ku dhibaatay, Ilaahay waxaynu ka baryayaa inuu jannada fadhiisan karin. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyootay marxuum Ruqayaa Saciid ayaan leh, reer Axmed Cile iyo reer Saciid ayaan leh dhammaan. Waxaan u dirayaa tacsi. Intaa kadib waxa aan dowladda sharafta leh aanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Tuqreer, arrinka wanaagsan ee sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen ee lagu helay muhiimadda raadkeedii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka waxaan tacsi ballaaran oo tiraayaan uga dirayaa faamilkii ay ka baxdeen naamna weyne ilay raajicuun. Ruqyo Saciid ayaa leh, reer Axmed Cile, caruurtii hooyadeed Ruqyo Saciid ayaa leh, Ilaahay ha u naxariisto naxariistii jamaal ka waraabiya. Waxaan u gudbayaa ciidanka booliska Soomaaliland oo u hogaamiyo jeneraal Fadal, oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno sidii wanaagsaneyd ee maxaa soo qabteen dadkii dhagaqabayaasha ahaa. Eheladii ay ka geeriyootay, caruurtii ay ka geeriyootay, odaygii ay ka geeriyootay, waalidkeed, walaaladeed, waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo. Falkan ayaa waxa uu ahaa guud ahaan mid ay ka gelgisheen shacabka ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalkan Soomaaliland gebi ahaanba ku ah midooguba. hase yeeshee waxaa muuqatay guud ahaanba in ciidamada ammaanka Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen dadkii falkaasi geystay. Cabdi Sattar Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco. Maamulka culimada adduunka, cuqaasha madax dhaqameedka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo tacsiin loogu diriyay Allahu naxariisade Chief Caaqil Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ahaa cuqaasha ugu faca weyn ee kasoo jeeda gobolka Sanaag oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. xuskii kulanka tacsida marxuumka oo lagu qabtay dooxada caduur ee bariga magaalada Ceergaabo ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal mas-uuliyiin madax dhaqameed waayeel iyo wax garad tiro badan
ودمانتود بكور رمي تاريخنا لولايت كي مرحون شيف عاقل محمد شامع فارح ويكون سفيان انه هرمت كوها بدك النبضين تاي شركة ويشيسين تاي بلاها قبل كسناك يوغو هالكا سنة مرحون كالوغا بريين وشانة الفردوسة كورابيو نكا تعسدي سلي سبيمي وحا الهي لقبر ييا انو شانة الفردوسة كورابشا مدها حدي ودن كايكا دعيان بربر ودبات العضي رجي شوشو عليي هرمت كان لغضي 93 جسد يا شقاشن كي أنا جيبون نجع هوري إشجع يلي حلو لو كتيرة وهم شافوا ده وشو شعنا يي وبيم له أمريكا يعني بتجلي ده إن مقرن زادت كي يعني ما أيش من أتو يعني قبل شنا أقول نقطة مد واحد نقطة أنا يا عم يا هنو أنا سبها يا هنو أقبل وش نديكم أنت قادر على أحسن تلبش غيرك اسمع الآن دين عاكلانا تليها بوليسك قوبل كساحل ايا فافاهين كبحي حالة امانك اكترتا قوبل كساحل واربحينا مرتاكو سابسان ايا وحينو سودياري واكاوري مختار عبد الرحمن تليها غيبت بليسك قوبل كساحل قاشان لي عبد علي حيدا يا مانتا تلفشن قران كجمهورية دا سومالي لاو نقو ورمي حالة دا قود قوبل كيدين عامني قا استوغو تنمبي سيدو كلانا كو ورمي كيساسك كالدوان يسوم مراي غيبت بليسك مددي اي wuxuu maraya marxaladii ugu wanaagsan amniga ee gobolka saaxil een waxa weeye saaxil runtii waa gobol aad u ballaaran oo waliba ay ku xeeran yihiin ma taqaanaayay dhul aan biyo lahayn buuro qarfo fara badan leh een iyadoo ay caan ka tahay haddana amnigeedu boqolkiiba boqol aad u wanaagsan maanta marxaladii ugu wanaagsanayd buu maraya haddaan guud ahaan kaaga warramo inta aan joognay gobolkan oo muddo sanad ku dhowaa een muddo sanada waxa ka dhacay guud ahaan gobolkan afartil een ilaahay wuu nagu guuleeyay afartii dilba gacantaan ku soo dhignay waanan soo qabanay ma taqaanay ilaahay wuu nagu guuleeyay een xagga wada shaqeynta hay'adaha ama departmentska ma taqaanay dawladda ee gobolkan saaxil waxa naga dhaxaysa wada shaqeyn aad iyo aad u fiican taliyaha iyo waxa uu sidoo kale uu ka hadlay dhalinyaradu dagaal kula kacay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dawladda ee gobolka saaxil oo tilmaamay inay ciidanka bilowsku ay gacan ka geysteen ilaa haddana ay u xidhan yihiin dambigaasi wararka aanu idinka hayno gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa waxaa ka mid ah hay'adda taakula ayaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Garada ku wareejisay laba kalaas miisaskooda iyo kuraasidoodii sidoo kalena hay'adda ayaa bahda isboortiga ee degmada Garada ku wareejisay agab isugu jira kubado iyo dirasiyo agabkan oo wax weyn ka tari doona baahida isboortiga ee ka jirta degmada Garadaga iyo dadka waxbarasho ahaanba ayaa munaasabadii ugu horreyn lagu wareejinayay alaabta waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'adda taakula Cumar Jaamac Faarax iyo maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise waxaa weyn timaada oo qaabilsan markaa waxaan ku wareejinayaa maanta gudoomiyaha degmada Garadag alaabada soo dhana oo runtii qalabaynaysa laba kalaas ugu yaraan oo waa 58 kursi iyo dhow yaa 40 miis oo ah kuwa kalaasyada lagu talagalay ayaan ku wareejinayaa gudoomiyaha ee degmada Garadag gudoomiyaha meelaha gudoomiyaha waad mahadsan tihiin waxaan ka kala wareegnay hay'addan taafulo Soomaaliland community qaabkaisaan qalab xafiiseedka qalabka iskuulada iyo qalab isboorti qoyska caruurta ku ciyaarto qalabkaas aad iyo aad muhiim ugu ah iyo qaar isbitaalka kuseeyaba marka hay'adda waan uga mahadnaqaynaa qaybtii waxbarashada waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu joogo kormeeraha sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay sarkaalka socda wasaaradda waxbarashada Siciid Caale Faanbugaax iyo qaar ka mid ah dadweynaha reer Garadag oo u mahadceliyay hay'adda taakula sida hagar la'aanta ah ee uga howlgasha degmada Garadag iyo tuulooyinka hoostagaba u mahadsan yihiin maayirka iyo Cumar Jaamac Faarax hay'adda taakula markii koowaad iyo markii labaad toolamaha uu Cumar hawsha loo kala ka qayb qaato ka wasaaradda waxbarashada iyo ka dibnahaana aniga oo matalayaa farmaryaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee runtii aad baad ugu mahadsan tihiin wareejintaad nagu wareejiseen ka wasaaradda waxbarashada degmada Garadag ahaan anaguna si fiican baan ku joognay waxay noo anfacaysaa tayada iyo qalabaynta wasaaradda waxbarashada degmada ayaa noo anfacaysaa meelihii kale tuulooyin kale waanu gaarsiinayna waxaan u heli karayno dadkuna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin saad nagu wareejisay wasaaradda caafimaadka
maahan markii ugu horeysay ee hay'adda wadaniga ah ee taakulo ka hawlgasho degmada Garadag waa madarsanere TV ga qaranka degmada Garadag maayirka degmada Caynaba oo u weheliyay taliyaha ciidanka booliska gobolka Sareer ayaa lacag iyo xoolo uu kala wareejiyay laba dhinac oo ka tirsan bulshada ku dhaqan gobolka Sareer warbixin amurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyay waa ka wariyay jaamac boodcade maayirka magaalada Caynaba ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynaba Faisal Ahmed Tama iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sareer Gaashaan Leemahad Shaqale ayaa xoolo iyo lacag kala duwan wax u kala wareejiyeen laba arda oo kamida ardayada walaalaha ah ee wada degan deegaanka gobolka Sareer munaasabadii ay labadan arda ee walaalaha ah ay xoolaha iyo lacagtaba kula kala wareegayeen oo ka dhacday gudaha magaalada Caynaba ayaa waxa ka soo qayb galay tuqa degmada Caynaba taliyaha qaybta booliska gobolka Sareer xogayaha dawladda hoose ee degmada Caynaba Umar Maxamuud Muuse gudoomiyihii hore ee degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba xog wax karadka labada dhinac iyo dadweyne kale oo tiro badan waxaan ugu horeba munaasabadaasi ka hadlay tuqa degmada Caynaba Faisal Ahmed Jaamac iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sareer Gaashaan Leemahad Shaqale kuwaasi oo tilmaamay in barnaamijkan maanta ay ku kala wareejinayaan xoolaha iyo lacagta labada arday ee walaalaha ay qayb ka tahay qorshe guud oo la doonayo in lagu nabadeeyo isla markaana lagu walaaleeyo guud ahaanba beelaha kala duwan ee gobolka Sareer ku dhaqan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliland wakiilkii la dhalka taagan oo ah ay kala qaadanayaan kiiska ninka dhintay shilka gaariga ku dhintay gelina waa kaayna hortuban baa filayaa macnaha dee kalena odayaashuun baa dee ka hadli doona faahfaahinaya baan filayaa falyo tafadal baynu leenahay falyo tafadal ka qaadanayaana ilaahay inuu barakeeyo ka bixinayayna kii bixiyeyna in ilaahay meeshuu ka soo saaray wax wanaagsan ugu bedelo munaasibadan lagu kala qaadanayo magta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda waxa weeyaan waa arrin nabadgelyada khusaysa marka la arrin la dhameeyo ee wixii la isku lahaa la kala qaato ee la gashi baxo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan xagga nabadgelyadana khusaysa tuqii hore ee degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleeban xogayaha dawladda hoose ee degmada Caynaba Umar Maxamuud Muuse iyo cuqaal iyo wax karad ku kala hadlayay labada arda ee walaalaha ah ee maanta xoolaha iyo lacagta munaasabadda isku gudoonsiiyay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo sida loogu baahan yahay la isturxaan bixiyo isla markaasina si daacada ay bulshada Soomaaliland ugu wada noolaato habdhaqan ay nabad iyo xasilooni ku dheehan tahay taliyaha qaybta oo howlaha nabadgelyada aad uga shaqeeya hadday tahay beelaha magaha isku leh hadday tahay waxqabadka kuwa horeeya kuwa dambe isagana iyo ciidankiisana ugu hambalyeynna jaamac boodcade TV ga qaranka Soomaaliland halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm carriga isku dhan haatan ku soo dhawaada qaybo ka mid ah wararkii dibadda dalalka Mareykanka wadanka Ruushka ururka midowga Yurub iyo wadanka Ukraine ayaa isku afgartay in khilaafaadka siyaasadeed iyo xasaradaha ka socda wadanka Ukraine marka lagu soo afjaro waan wada hadal dhinacyada isku haya wadanka Ukraine ayaa sidoo kalena waxa la sheegay in la fahantoodu ay aqbaleen hindisayaal marka dhinaca nabadeynta ah oo loo soo bandhigay waa madaxweyne hore xukunka laga tuuray iyo hoggaanka cusub ee wadanka Ukraine wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka oo booqasho ku jooga wadanka Ukraine magaalada Kiev ayaa mar uu la kulmay madaxda wadankaasi u sheegay in wadanka Mareykanku ugu deeqi doono isla markaana uu kabi doono dhaqaalaha sii xumaanaya wadanka Ukraine isaga oo markaa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanku u sheegay in lacag $9 bilyan Mareykanka amarka loogu deeqi doono wadanka Ukraine dhinaca kalena dadka kafaalooda siyaasadda arrimaha Ukraine ayaa sheegay in dalka Ruushku haatan uu ku guuleystay in uu qabsado jasiiradda weyn ee Krim oo ay degayeen in ka badan 3 milyan oo ruux oo ku hadla luqadda Ruushka halkaasoo wadanka Ruushku uu ku leeyahay saldhig iyo military oo aad u xoog badan jasiiradda Krim
dalka ukrainiya ayaa haatan u kala qaybsan bari iyo galbeed iyadoo dhinac barigu ay aad u taageersan yihiin wadamada ruushka iyo xulufadooda taas oo ay sheegeen in aanay haba yaraatay aanay aqbalaynin in ururka midowga yurub marka uu faraha la soo galo wadanka ukrainiya dhinaca galbeedka ukrainiya ayaa iyaguna dhinacooda waxay taabacsan yihiin ururka midowga yurub iyagoo sheegay inay ka go'an tahay in ay jaraan dhammaan xiriirka ay la leeyihiin wadanka ruushka taas oo ay marka ay doonayaan in ay xiriir aad qoto dheer la yeeshaan ururka midowga yurub qaraxyo aad u xoog badan oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baqdaad halkaas oo qaraxyada lala beegsaday goomo diimeed ay leeyihiin dadka shiicada ah ee ku dhaqan wadanka Ciiraaq qaraxyada istaba jooga ah ee ka dhacay wadanka Ciiraaq ayaa waxa ay marayaan meeshii ugu xumeyd iyadoo muddadii imika sanadkan 2014 labadii bilood ugu horeeyay ay ku dhinteen in ka badan 700 oo ruux oo marka u badan dad rayid ah oo ku dhintay qaraxyada lala beegsanayo goobo diineediyada marka ku yaala wadanka Ciiraaq dalka Ciiraaq ayaa xaaladiisu ay aad u kacsantay iyadoo xoogaga suniintu ay ku hanjabeen in ay marka dagaal buuxa ay la gali doonaan xukuumadda wadanka Ciiraaq haddii aanay markaa sameynin ayay sheegeen isbeddello aad u ballaaran oo marka ay u soo bandhigeen dalka Ciiraaq ayaa waxa la sheegay in uu eeday kadib markii ciidamada Mareykanku ay ka baxeen wadanka Ciiraaq halkaas oo la sheegay in dagaal aad u xoog badan oo goos-goos ah sidoo kale qaraxyo aad u waaweyn ay maalin la ay ka yihiin wadanka Ciiraaq halkaas oo ay ku dhintaan dad aad u tiro badan oo isugu jira dadka shiicada ah iyo dadka sunnida ah ee ku dhaqan wadanka Ciiraaq warka caalamka ayaan ku soo gabagabeynaynaa warbixin caafimaad oo ku saabsan cadhada oo ka soo baxday jaamacad ku taala dalalka Scandinavianka magaalada Umeå ee waqooyiga wadanka Sweden jaamacad ku taala ayaa soo saartay qofba qofku ka cadhada badan yahay in uu markaa khatar u yahay in uu ku dhaco cudurka wadna xanuunku dhakhaatiirta ayaa cilmi baarayaashan ayaa sheegay cadhada nooceeda kala duwani in ay markaa halis u tahay guud ahaan caafimaadka dhinaca wadnaha iyagoo sheegay qofka maalin walba cadhooda marka in uu cimri degdegna uu ku dhici karo isla markaana uu khatar u yahay markaa in uu qaado cudurka wadna xanuunka halka daawadeel waxay noogu dhamaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ciriga Sweden waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan waxaanu daawadeel idinkaga tagaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale ah wada ku kulmayno sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.